ka badan 100 askari oo kamid ah ciidamada deegaanka isla markaana qayb ka noqon doona difaaca iyo xoreynta deegaanada koonfurta gobolka Mudug ayaa tababar loogu soo xiray degmada Wasile ee koonfurta Mudug waxana tababarkan bixintiisa iska kaashanayay taliska ciidanka daraawishta Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybtooda komandooska Danab ee deegaanada Galmudug tababarkan oo soconaya wax ka badan bil ayaa ciidamada lagu barayay taatikada dagaalka sida shiishka qaadista weerarada qorshaysan difaaca la socodka dhagaraha cadawga iyo xeeladaha ay isticmaalaan kooxaha ka soo horjeeda deganaanshaha iyo nabadda Soomaaliya ciidamadan tababarka dhameysta ayaa dowladtus ku sameeyay tababarka iyo casharrada ay qaadanayeen muddada kuwaas oo ay u riyaaqeen saraakiisha ka qayb galay gaashaan la sarageed qalab xor oo kamid ah saraakiisha bixinaysay tababarkan ayaa sheegay in ujeedka ciidamadan loo tababaray ay tahay ciribtirka iyo la dagaalanka kooxaha nabadgelyada ah ee Al-Shabaab horintaan waxay kamid tahay ciidanka daraawishta difaaca hadda lagu tababaray ciidanka Wasileed waxaana ku biirayaan ururada daraawishta waxaana rajaynayaa inay ka qayb qaataan dagaalanka qawaarijta ay ka qayb qaataan waana ka qayb qaadanaya alwaan ugu jireen waa ciidankii oo joogay hore u joogay marka baashka uu jiray waxa loo furay tababar shacabkuna markaan wuxuu diyaar u yahay inuu la dagaalo nimanka qawaarijta meel kasta uu joogo waana sii soconayaan tababarku tababarkana waa feeskii labaad oo loo soo xiray ciidankan feeskii labaadna waa bilaabanaya hadii rabbi idmo ciidankan waxa ay ku darsamin doonaan ururada daraawishta waana ciidankii deegaamada laga soo xulay oo laga soo qaaday waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaataan dagaalka qawaarijta insha Allah gaashaan la dhaxay Axmed Maxamed Haashi oo kamid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan kuwada ka hawlgala deegaanada Galmudug ayaa la dardaarmay ciidamada tababarku dhamaaday ku mahadsantahay sida sharafta leh dadkiina iyo dalkeena ugu soo dhiliseen adinkoo ka damqanaya dhibaatada ku dhacday asaagin adinkana layla maagana waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa macallimiinta tababarka ee ururka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed dadweynaha soo arushay ciidankan deegaanka oo gartay markii dhibaatadu dhacday inay aad isku abaabulaan baa si gaar ah u mahadcelinayaa ciidankan waa ciidanka culimada ee deegaanka waxaan ku xulanay balwad la'aanta waxaan ku xulanay sharafta iyo xishoodka adkaysiga iyo gaajada oo adkaysigooda waxaan ku mahadcelinaynaa sida sharafta leh ay dadkaasi ehelka ah u dhalay noogu mataqaanaa abaabuleen waxaan ka mahadcelinaynaa sida sharafta leh ay tababarka u qaateen gaar ahaan maanta aan tusteen dabridkii ugu dambeeyay ee dabridkii tababarkii ugu dambeeyay kumaan doosta ahaa sida la socotaanba Soomaaliya tababar fiican bay qabtaa ciidamadeedu waarsa iyo naataba waa qabnaa tababarka Afrika anaga noo soo doona jirtay libaaxii of Afrikaan ahayn hadda maanta burburkaani insha Allahu tacaala waa kasoo kabanaynaa walaalina loo soo manguuriyay ayaa sababta noo keentay in maanta dhibaatadan dhacdo si gaar ahaan macallimiinta iyo saraakiisha kale aagga maxaan ku sheegaa uu madaxda u yahay taliye Cabdiraxmaan Sheekeeye ee aanu ciidankan hadda si toos ah u xukuma gaar ahaan asagoo gacanta ku haya aagga ciidanka mas-uuliyadiisa inta aagga sheegay laga soo bilaabo hobyo ilaa baydaro aaggaas xukuma ayaanu ku wareejinay gacantiisa annagu waxaanu nahay abaabul koonfurta gobolka Mudug waxaa ka socda muddo ku siman 2 sano isdifaac iyo dagaalo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab oo halkaas duulaan ku soo qaaday waxaana muddooyinkii dambe soo badanayay dadka shacabka ah ee ku dhiiranaya ka qaybgalka dagaalka lagula jiro kooxaha nabadgelyada ah ee Al-Shabaab Saadiq Suciin Nuraad yahay telefishinka Galmudug Gaalkacyo.